بسم الله الحمد لله وحن هلكن كسلامي يا دمان ومدة سوماليات ملكستا أو عالم ككجوجان أنا جو إلهي أجرجيني إنه نبت يعافمات كسيه هلك يكونوا ليهن سدوك لو حن إلهي كبريا إنه ذلك إنه كسر دباله نبت يدجنان شسي أسدات وسورق جلسة إن كبحنا حالة عكرا وذلك كجرو إذا ما الله وأنك بحدونا وجدد أن شركة جرايد أقبتي وأن صحفتي سبييري أياه إن أنا كل وذاقو حالة جود يضلكو مريو يدرين كي جكو جهن هشيس كي دوان لقى جاري جيد صعد كدور شوين كضلكا لكن أنت أنا أقول دقلين وحنا وقهرين وحنا تعسي أدريا دت كي كجريو ذي قرحي شلي كدعي مقالة مقدسه أو أحد مصيبة قرن ويكون أنت عندك كبدن دوري تبان قفود أو سومالي أو إيجستين كحها نبديت كأه أديد النبضة ينولش الشعب كسوماليات وحن إلهي سبحانه وتعالى كبريا يا إنه أن حريستو دتك كجريو ذي كوا داو عكسو جارنا إلهي أبوا قديو وحن سيدو كله تعسي أدريا الله أن حريسته تليها جوت دس دحي تبنات قيبت كوي لباتناد عيدن كحوق دلك سوماليات يتليه هول جلين تقيبت كوي لباتناد عيدن كحوق دلك سوماليات أو كجريو ذي دجال أي كولجرين كوها نبديت كأه حالات دور شوينك وحن سود وينيا heshiiski iyo go'aannada ka soo baxay shirki golaha wada tashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho waxa aan bogaadinayaa madaxda ka qayb gasha shirkaas oo muujiyay tanaazul iyo dulqaad iyagoo u turaya shacabka Soomaaliyeed oo muddo ka badan 2 sano ku jiray xaalad kala guur ah oo ay ku abuurtay walwal iyo kalsooni darro ay ku qabaan dawladooda khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya hoggaanka dalka iyo guud ahaan saamilayda siyaasada dalka waxa uu saameeyay qaybaha kala duwan ee nolosha sida waxa sare u kac ku yimid maciishada qudal taruuriga ahayd taasoo saameysay dadka danta yar waxa hoos u dhacay dakhligii soo galaya dawladda federaalka iyo dawladda goboleedyada kooxaha nabadiidka ah oo helay fursad ay sare ugu qaadaan qalqalgelinta nabadda iyo xasiloonida dalka wadamada taageera Soomaaliya oo hakiye kaalmadii iyo ay siinayeen dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed hay'adaha dawladda urdunka aha oo uu soo gaaray dhaawac kaasoo hakad geliyay hawlihii ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ku qabeen hay'adaha dawliga oo lumay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano aan ku ahaa nabadda dhibaatooyinka kor ku xusan iyo kasii badan waxa ay salka ku hayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxda dalka hadaba heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka waxa ay ahayd rajadii ugu dambeysay ee ummada Soomaaliyeed ay ka sugeysay golaha wada tashiga qaran heshiiska golaha wada tashiga qaran waxa uu soo afjaray walwalkii ummada Soomaaliyeed ka qabtay in dalka doorasho ka dhacayso iyo in kale waxa aan ku baaqayaa in la taabagaliyo heshiiska ay gaareen golaha wada tashiga qaran waana in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka dalka sidoo kalena la garab istaago jiritaanka dawladnimada Soomaaliyeed si dalka ay ugu hirgasho doorasho daahfuran oo aan madmadow ku jirin raallina lagu wada yahay xaaladda abaaraha sida aad la wada socotaan waxaa dalka ka jira abaaro saameeyay deegaano badan abaarahaas ayaa saameeyay in ka badan 50 degmo iyo tuulooyin oo ka tirsan dalka iyagoo si toos ah u saameeyay dad lagu qiyaasay ku dhawaad 3 milyan oo qof waxaa deegaanadoodii iyo guryahoodii ka barakacay xaalad baahi darteed dad lagu qiyaaso 150 kun oo qof abaaraha oo raad ku reebay dad iyo duunyo waxay si gaar ah u saameeyeen dadka xoolo dhaqatada ah oo ay la soo daristay xaalad adag oo biyo iyo baad la'aan ah iyadoo wixii duunyo iyo ay dhaqanayeen ay abaaruhu galafsadeen ilaahay ayaan weydiisanaynaa inuu farj qeyr qaba u bixiyo walaalaheena daruufaysan ee abaaruhu sida baan u saameeyeen waxaan ugu baaqayaa xukuumadda xilgaarsiinta shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada qurbajoogta dadka in dadka abaaruhu saameeyeen si degdeg ah loogu gurmado waxaan sidoo kale baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga ah ee kaalmada bixiya inay gargaar degdeg ah la gaaraan dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo ay maanta inooga baahan gurmad iyo garab istaag dhab ah oo aan loo kala harin isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka waayaan darro in madaxda dalka ay waqtigan banaanka la soo istaagaan isqabqabsi iyo awood sheegasho iyadoo ummada Soomaaliyeed ay ka sugeysay inay door odaynimo ah ay dalka ugu horseedaan
doorasho loo siman yahay raali lagu wada yahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay u turaan dalka iyo dadka, isla markaana ay fiiriyaan marxaladda adag ee la marayo. Waa inay meesha ka saaraan damacooda gaarka ah, una guntadaan danta guud si aysan u burburin dowladnimada aan haysano. Qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira waxa aan ku uga bixi karnaa oo keli ah iyada oo dalka ka dhacdo doorasho raali lagu wada yahay. Waa in aan dhammaanteen ka shaqaynaa in labada bil ee soo socotaa dalka ka dhacdo doorasho hufan laysku waafaqsan yahay, raali lagu wada yahay. Gabagabo, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada oday dhaqameedyada, dhallinyarada iyo haweenka, u soo jeedinayaa in la iska kaashado sidii aan u badbaadsan lahayn dowladnimada iyo dimuqraadiyada curdanka ah. Dhanka kale, waxaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay isxakameeyaan, ayna dardargeliyaan difaaca dalka iyo dadka, si aanay kooxaha cadowga ah uga faa'iidaysan firaaqa soo galay nidaamka dowladnimada. Dalka waa ka weyn yahay wax ay isku qabsadaan koox iyo shaqsiyaad. Waa inaan ka wada shaqaynaa in la gaaro dowladnimo leh isla xisaabtan iyo waxqabad hufan oo ku salaysan ilaalinta dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Ugu dambeyntii, waxa aan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inaysan u sacab tumin burbur iyo kala tag, caadifad iyo nin jeclaysi ayan qaadin. Aragtideena ha ahaato sideen uga bixi karnaa hanaankan isqabqabsiga ah, looguna guuri lahaa midnimo, dimuqraadiyad iyo iskaashi lagu dhisayo dowlad leh sal adag oo dalka iyo dadka badbaadisa. Mahadsanidiin.